looga hadlayay amniga guud ee dalka ayaa xalay lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Hayeeshee kulankan ayaa waxa soo agaasimay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Abdirahmaan. Waxa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Muhdiin iyo taliyaha ciidanka booliska General Sulub Ahmed Firinle. Kulankan ayaa intii si badan diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa xoojinta amniga guud ee dalka. Ugu horeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Abdirahmaan ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulanka. Afnagaan caawa waxay ku saabsanayd waa casha sharaf madaxdu inay is aragto ciidamadan hadba heerka ay marayaan say ula socdaan oo la isu ogaado la isaga wareeyo ayay ku saabsanayd. Marka ashadaan ciidanka asluubta sameeyey tan tuka fiicanna mar kalaan samayn doona haddii aan la yidhaahdo taasaa ogaanaysaan. Dhinaca kale, General Sulub Ahmed Firin, taliyaha ciidamada booliiska, ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay iskaashiga talisyada ciidamada qalabka side si looga hortago cadowga. Runtii caawa aniga sharaf weyn bayay tahay, farxadna wayay tahay in aan ka soo qayb galo cashadan oon uga mahad celinayo runtii taliyaha ciidanka in uu nagu maamuusay casho sharaf wanaagsan oo ugu talagalay taliyaasha ciidamada. Waxaan runtii u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kooxda hunkar oo runtii heeso iyo gubaabo iyo dagaal rasmi ah ka gashay halkan. Waxa ay ka hadlayeenna uu yahay wax xaqiiqa oo runtii maantay hawshan ku jirto lafdhabarwa. Waxaan ognahay oon ka warqabnaa ciidankan shaqaday hayaan inay tahay lafdhabarta maaragtay ciidamada qalabka sida shaqo aad u culus oo runtii anagu taanahayno aanu isleenahay. Tanaba ka xoog badan ay hayaan ciidankani sababtoo ah waa ciidan dulqaad badan oo nimanka aada ogtihiin waxaan isku hayno oan isku caydsanayno maaragtay wadooyinka iyo duurka ciidamada kale isku caydsanayaan ayay iyo maalmaal bay meeshan ku hayaan oo ay arkayaan subax walba ay ka soo horbaxayaan. Marka rag aada dulqaad badan wey. Waxaan rajaynayaa in ciidankan maaragtay uu noqdo ciidan hela xuquuqda uu ku leeyahay qarannimada ixtiraamka iyo maaragtay meeshuu jiro inuu hore uga socdo. Tani aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha allahu intaan joogno taliska waanu garabkaaga nahay si aad noo aragto. Dee anagu xaalkaygu caadi maaha adiga dadkaagu xerigu ugu jiraane noyer ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Muhdiin oo soo xiray kulanka ayaa sheegay: waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa casho sharafta quruxda badan ee maanta uu noo dhigay taliyaha ciidanka asluubta. Runtii amigaan nalaga rabay inaan samayno oo anagu aan bilowno. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka asluubta abuurdaar maratan aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cugurdaarka habeen walbaan noo sameeyo oo imaanayna oo argi doona inaan marka waxaan uga mahad celinaynaa mar kale taliyaha ciidanka asluubta kooxda mataqaana onkor iyo baalbeyda onkorna si gaar ah ayaan ugu mahad celinaa. Way nagu mahadsan yihiin caawa xasuustaas ay nageliyeen hadday waqtiyo badan oo kalaan qaadan doono hadii aan la yidhaah. Fartuun Maxamed Cabdi, CBA, magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.